وعن أهونا كسر دمان خيار ترضاونا إساي ميل كستود جوكتانبا كسور دوادا مركلاية برنامج كيني فلاقين تسياسة دا عالمكا قضبادا كسو قادنا إنو وحا كامدا Hawlgallada ay wadaan jabhada cusub ee Raacsan TPLF ee lagaga dhawaaqay dawladda deegaanka Soomaalida iyo dawladda oo bilowday tallaabooyin adag oo lagaga hortagayo jabhada waxa kala ku soo qaadanayna barnaamijka dawladda Itoobiya oo la sheegay inay haatan la soo baxday hub cusub kuwaas oo ah diyaaradaha drooniska ee baaraqtar TB2 iyo guusha ay dawladdu ka soo haysay duqeynta xagga cirka waxa kala ku soo qaadanayna barnaamijka guulaha ay sheeganayaan jabhadaha midoobay ee TPLF iyo OLA iyo wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo sameysay koox degdeg ah oo ka soo daad guraysa dadka Mareykanka ah dalka Itoobiya iyo xaalad xun oo la sheegay inay soo wajahayso Itoobiya qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaynu ku soo qaadanayna barnaamijka ku soo dhawaada waa hagaag aynu ku bilowno barnaamijka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa mar dhaweey soo saartay go'aan degdeg ah taasoo ay ku sameeyeen koox degdeg ah ama emergency task force wax loo yaqaano yacni koox si degdeg ah ama howlgallo degdeg ah loogu talagalay kaasoo ugu talagaleen markaasi in ay ka howlgalaan dalka Itoobiya si markaasi loo soo daadgureeyo dadka Mareykanka ee markaasi ku nool ee dalka Itoobiya waxaana haatan la sheegay in loogu baaqay dadka Mareykanka ah ee jooga Itoobiya inay dhammaantood isa soo diiwaangeliyaan si markaasi qof walba meeshiisa loogu tago oo laga soo qaado waxaana haatan Mareykanku soo saaray digniin ah in xaaladda dalkaasi Itoobiya haatan faraha ka sii baxayso sidaa darteed dadka muwaadiniintiisa ayuu faray in daadgureyntaasi ay u diyaar galoobaan waxa kale warar kale isa soo taray ayaa haatan soo baxaya taasi oo sheegaysa ergegii uu Mareykanku u diray dalka Itoobiya inuu dhexdhexaadiyo kooxaha isku haya Mr. Fetman ayaa haatan waxaa la sheegayaa in uu diiday Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed inuu markaasi la kulmo ergegaasi waxaana la sheegay inuu Abiy Ahmed ku eedeynayo inuu Mareykanku eex yahay oo markaasi TPLF dhinaceeda la jiro sidaa darteedna uu gaashaanka ku dhuftay baa la yidhi markaasi Abiy Ahmed inuu la kulmo waxaana haatan la sheegay ergegaasi inuu wasiirada dalkaasi Itoobiya qaar ka mid ah la kulmayo dhinaca kale TPLF la kulmi doono waxaana doonayaa markaasi inuu dhexdhexaadiyo oo markaasi ku qanciyo dawladda inay dagaalka joojiso oo wada hadal ay bilaabaan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya ayaa haatan faraha ka sii baxay oo markaasi xaaladu u eegtahay in markaasi dhamaan wadanka oo dhan markaasi uu dagaal galo waxaana haatan la sheegay in soo saareen baaq wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay soo saareen leftarkooga ay ku sheegeen in Itoobiya wajahayso markaasi mid qabiil qabiil iyo qoomiyo qoomiyad la isku dili doono haddaba dhinaca kale dagaalada hadii aynu tagno waxa haatan wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan dagaal xoogan inu markaasi dhex u dhaxeeyo ciidamada Itoobiya iyo markaasi jabhada TPLF iyo markaa jabhada kale ee OLA loo yaqaano iyadoo haatan furimo badan la isku hor fadhiyo ayaa waxa jirta marka furinta ugu weyni ay tahay marka tan haatan ku soo wajahan wadada tagaysa magaalada Addis Ababa waxaana haatan la sheegaya dagaalkii ugu xoogana inuu ka socdo markaasi aaga Ataye iyo markaasi Kamise dagaalka ayaan haatan labada dhinacba ay sheeganayaan inay guulo waaweyn ka gaadheen dhinaca hadii aan ku horeyno dawladda ayaa waxa la sheegay in ay guul xoogan dagaalka horta ka soo hoysay oo weliba xagga cirka ah waxaana dadka siyaasadda falaqeeya iyo dadka xagga militariga ku xeel dheeri ay sheegayaan intii hore oo dhan markaasi xagga cirka dawladdu effective mu ahayn ama caadi mu shaqeynayn diyaaradaha isticmaalayeen diyaaradii hore ay ahaayeen baa la leeyahay qaarkoodna waxay sheegayaan diyaaradaha drooniska isticmaalayeen inay ahaayeen qaar Iiraan iyo dhulka laga soo iibiyey oo markaasi awood kari waayey marka inay joojiyaan jabhada waxa kale oo xigtay baa la yidhi xitaa kuwa Chinese-ka laftirkooga inay shaqeyn waayeen haatan hadaba dadka militariga u kuurgala waxa ay sheegayaan in shalay ilaa iyo markaasi daraad ilaa maantaba marka ay isticmaalayso nooc diyaaradaha drooniska oo markaasi effective ama si fiican u shaqeynaya kuwaasoo howlgallada markaasi qayb weyn ka qaadanaya waxaana haatan la sheegay marka inay guul ka soo hooyeen oo ay suutida u qabteen markaasi jabhadii TPLF iyo jabhada markaasi OLA-daba oo marka ay khasaare weyn soo gaarsiiyeen diyaaradaha haatan la isticmaalaya waxaana la sheegay haatan in la hakiyay horusocodkii ay horu soo socdeen jabhadu oo markaasi ay dawladdu sheeganaysa haatan inay suutida
jidka u qabatay markaas waxa la sheegay boqolaal ka tirsan labada jabhadood in lagu dilay haatan furinta xoogan ee markaas ataaya iyo kamise waxaana la sheegay haatan in dhirigelin weyn keentay tani marka diyaaradaha haatan la isticmaalayo ee daroniska oo markaas ay keentay balid in niyadii marka ama moralkii dhinaca ciidanka Itoobiya kor u kacay haatan la sheegay in jabhadii dib loo celiyay markaas oo ay soo dhaafi kari laayeen ateerooyinkoogii iyo marka dhufaysi ay haatan galeen hadaba dadka militaryga kuul gara waxa ay sheegayaan in istaraatiijiyad ay adeegsatay dawladda Itoobiya markii hore laba diyaaradood oo nooco daroonisa oo T-Chinese iyo Iran ba ay shaqayn waayeen tabaaraqtarkan ay dib loo dhigay haatanna ay la soo baxday maadaama albaabadii Addis ay u soo dhawaadeen baa la yidhi jabhadu oo wax allaaliyo xid dawladda ay dib u dhigataa aanu jirin ayaa haatan la sheegay in kaarka ugu dambeeyay ay ciyaareyso dawladdu tanna waxa la sheegay marka hadaba inay door weyn ka ciyaarayaan diyaaradaha daroniska baaraqtarta TPLF dagaalka oo markaas ay labadii maalmood ee haatan aan soo dhaafnay ilaa maanta ay markaas dagaalkaasi ku jiraan waxaana la sheegayaa marka in guul xoogan ay dawladdu halkaas ka soo gaadhay dhinaca kale jabhadaha iyaguna waxay sheeganayaan inay horukac badan sameeyeen oo waxay sheeganaysaa jabhada TPLF iyo OL labaduba inay kamisina qabsadeen ataayana labadaba ay qabsadeen haatan oo markaas ay ku wajahan yihiin dhinaca Addis Ababa waxaa sidoo kale ay sheeganaysaa marka jabhada oromadu inay Addis Ababa isku gadaameen oo dhammaan wadooyinka soo gala oo dhan ay haatan iyaguna gacanta ku dhigeen markaas guulo waaweyn ay dagaalka ka sheeganayaan waxaana haatan labada jabhadoodba sheegeen markaas in ciidanka Itoobiya haatan suurtida ay u hayaan hadaba dhinaca kale dagaalo culus ayaa iyaguna waxay ka socdaan dhinaca canfarta oo magaalada Shifra ayaa moogtay iyo magaalada Mille ayaan u jeeda ayaa dagaal xoogan uga socda TPLF ayaa la sheegay inay furuntaas sidoo kale ay ku adkaatay oo ilaa iyo haatan ay qabsan kari laayeen magaalada Mille oo iska caabin xoogan ay kala kumayaan dhinaca ciidamada dawladda sidoo kale waxaa la sheegay haatan in dagaal culis uu ka qarxay iyadana dhinaca Dabrisabit iyo markaas Gashiina halkaasoo markaa beriyihii ugu dambeeyay oo dhan iska qaboobay oo markaas aanay dagaal ka jirin ayaa la sheegay in dagaal xoogan ay markaas shalay ilaa iyo haatan dagaal xoogan ka socdo waxaana labada dhinac sheeganayaan qolo walba in dagaalkaasi ay guul ka gaadheen si kastaba tee dagaalkii markaa kama dambeysta ahaa ee markaa lagu kala baxay ayaa haatan socda iyadoo markaas qolo waliba ay awooddeeda soo bandhigayso dhinaca Soomaalida haddii aynu waxaa jirtay jabhad cusub oo shalay toole dad badan dhagahooga ay ku cusbayd oo ay maqlaan markii ugu horreysay ay ahayd oo markaa la magac baxay Soomaali Resistance Army magac sidaas la baxay oo ku biiray 9 jabhadood oo magaalada Washington ku sameystay gaashaanbuur oo markaas jabhada TPLF ay hor kacayso oo markaa ay sheegeen in ay markaa ay taageersan yihiin dhaqdhaqaaqa ay TPLF tu wado oo ay markaa hoggaaminayaan TPLF iyo OLA 9 jabhadood hadaba waxaa ka dhex muuqday jabhad sheegatay markaa inay yihiin mid u dhaqdhaqaaqda haatan Soomaalida oo dowlad deegaanka Soomaalida markaasi ka shaqeysa jabhada hadaba oo nin maxamuud ugaas la yiraahdo uu hadlay oo uu sheegay in isagu hoggaamiyo oo markaa halkaasi ka hadlay ayaa hadaba haatan waxa la sheegayaa in ay markii shalay toolo arrinkaasi soo baxay ayaa sidoo kale sirdoonka dawladda deegaanka Soomaalidu waxa la sheegay in horta beriyahaaba kooxahaasi ku daba jireen oo markaa dhaqdhaqaaqyadooda ay ka warhayeen waxaana jiray markaasi in haatanna ay markaa la xoojiyay la yidhi tallaabo adag ay qaadeen ciidamada dawladda deegaanka Soomaalidu xalay ayaa waxa naga soo gaaray warar badan oo naga soo gaaray magaalada Jigjiga ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dawladdu ay heegankii ugu sarreeyay la geliyay kaasoo wadooyinka la wada baadhayay oo gawaarida la joojiyay oo markaasi xitaa guryaha markaasi la sheegay in kormeer xoogan lagu hayay iyada oo markaa laga cabsi qabo in jabhada ku dhawaaqday in TPLF raacsan tahay ay xubno badan ku leedahay marka dawlad deegaanka dhexdiisa iyada oo hadaba si kastaba ha ahaatee kooxda cusub ee Soomaali Resistance Army la baxday ayaa waxa ay sheegayaan markaasi wararka ka imanaya dawlad deegaanka Soomaalidu ayaa haatan waxa la sheegayaa inay jiraan kooxo u ololeynaya xagga Tigreega oo markaasi raacsan oo marka xitaa dawlad deegaanka dhexdiisa jooga oo waxa si kastaba ha ahaatee haatan waxa la sheegayaa in dabagalkii ugu xoogganaa kooxahaasi lagu hayo iyadoo laga cabsi qabo hawlgalle xoogan oo haatan ay bilaabayaan laga cabsi qabay inay bilaabaan hawlgalkoogii ugu horreeyay uu noqday markaasi ku dhawaaqista ay ku dhawaaqeen inay TPLF raacsan yihiin ee ninka Mareykanka jooga uu ku dhawaaqay waxaanu la sheegay haatan in xubno badan ku leeyahay markaasi iyo kooxo badan dawlad deegaanka dhexdiisa
dawladdu waxa sheegtay haatan in loo jixi doonin markaasii oo mustafaa jir maamulkiisu waxa sheegay talaabooyinkii ugu adkaa inay qaadayaan kaas oo ay suutida ugu qabanayaan kooxahaasi raacsan tigreega wixii kasoo ka dhacay barnaamijyada baa ay ku soo qaadanayaan barnaamijkii falqaynta siyaasadda caalamka inta soo ku dhayay tan iyo kulantideena dambe.